بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن ونكسن قدهام باخيارتا شرفت بضاني هودا نقدا ونساي ملك استو دافاع عالم كي يدلك قده سبن نقلة شان قادسان هل كان يوحرون تورار كي تلفشن كمدا حبنان استار تي في كل يهي مقالة دهار جيسا وعلى سو قاريا من تاني دي سو قد بن شرني قدهام باور وحان ويدين كاين نيار لدى سماريدو دكتايا عالم كي انتي سكالي هدي ربيد ما انتنا هودا كودا سوغان هاينا وحيدين ورمي دونا أنيقو حرير محمد كوسار qodobada wararkayga ugu dooroon idka bogan doontaan intii socota xilitaaminta wareedda telefishanka Starna waxa kamida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCI engineer Faisal Cali Waraabe oo dhaliilo soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland hogaye doorista ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Nuruddin Diini ayaa sheegay in uu iska caasiray guud ahaan xisbiga Wadani. Jaamacadda Alpha University College oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka ayaa faraceeda magaalada Burco waxay munaasabad soo dhaweyn u sameysay. Arday di sanadkan ku soo biirtay jaamacaddaasi. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo booqday iskuulka qadiimiga ah ee Togdheer. Magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa khilaaf soo kala dhex galay culimada kala duwan ee magaaladaasi ku nool. Wararka dhinaca dibadda ee daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ah safaaradaha dalkaasi Maraykanka oo la diiday in la sudho sawirka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. taasi waa qodobada wararkayga ugu dooroon ee ka bogan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintooda intaynan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa